Assalaamu calaykum. Ku soo dhawaada kanaalka Cabdicasiis Boodle. Mowduuceena maanta waxaynu kaga hadli doonaa Lyudmila Pavlichenko oo loogu magacdaray marwadii dhimashada. Lyudmila Pavlichenko waxay ka mid ahayd dadkii ugu shiishka wanaagsanaa ee abid soo mara taariikhda caalamka. Waxay gacanteeda ku dishay 309 askari oo Jarmal ah, kuwaas oo la xaqiijiyey inay rasaasteeda u geeriyoodeen wixii ka dambeeyey markii ay ciidamada Naasiga faragelinta ku sameeyeen midowgii Soofiyeed sanadkii 1949. Tobanaan ka mid ah dadkii ay dishay waxa ay qudhoodu ahaayeen shiishlayaal iyada oo kale ah oo u cadow ah. Badankood waxa ay madaxa ka toogatay iyagoo isku dayaya in ay dilaan lafteeda. Sidaa darteed waxaa gabadhan Ruushka u dhalatay lagu naanaysay marwadii dhimashada. Raggii shiishka ku dheereynayay ee Naasiga waxay awoodi waayeen inay dilaan, laakiin waxa ay ku dhaawacantay hoobiye la soo riday, inkastoo ay dhaawacaas ka kacday. Markii dambe waa laga soo saaray furintii hore ee dagaalka, waxaana lagu daray waaxdii abaabulka dagaalka ee dhinaca Soofiyeedka. Iyadoo habkaas u shaqaynaysay ayaa ay ku safartay caalamka, waxayna xitaa la kulantay madaxweynihii Maraykanka Franklin Roosevelt. Inkastoo billad dahab ah lagu siiyey geesinimadii ay u samaysay ciidamada Soofiyeedka, haddana goor dambe waxaa wax badan laga beddelay taariikhdeedii. Waa arrin la yaab leh in ay haweena shiishka xirfad sare ku lahayd aan si quman loogu sharciyeyn loona dabaaldegin xusuusteeda. Sidaa waxaa tidhi Iryana Islamfiska oo ka mid ah dadka u dooda xuquuqda. Maamulkii Soofiyeedka ayaa ay ku dhaliishay inay xusi jireen raggii geesiyaasha ahaa oo keliya. Gabadhan shiishyahanada ahayd waxa ay kaalin weyn kaga jirtay ciidankii Soofiyeedka, iyadoo guulo waaweyn soo haysay. Sidoo kale waxaa ahayd gabadh geesiyad ah oo aan biqi jirin, waxaana loogu magacdaray marwadii dhimashada.